مدد دقيقة ده وحا حالات عكرنانا قشي وده ده انتو ودحيسا إزقويس كبنادر يسيدو كلاه أغار كا سي بيانو وحالا شيغي إن دور نمدي مانتا متكمي ده إلالا ده عيل كويا لا حالك لو يقانو دبدميسكا أي دلين عيدما كتسن دولة ده فدرال كصوماليا كدبنا وحا دعاي بنام بح يود بحيال آد وعريسان أيا وحا يوصو بحين وده ده إيجا أو تاير قبيي عيدما ده أمان كدولة ده فدرال كصوماليا أيا كوصو بحي أرنتن waxaan la sheegay in halka loo yaqaan dabdamiska oo ah goobta uu ka dhacay dilka ay haato ku sugan yihiin ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya mararka qaar waxa dhacaya xabado qaar kamid ah dadka degan xaafadda dabdamiska ayaa iyagu waxa ay ka waramayaan dhacdadii ka dhacday xaafadaasi ee sababtay geerida askari ka tirsanaa ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo ilaala ka ahaa ciil halkaas ku yimid ay u geysteen ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya bismillaah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ولكن ده دولة وتأسيسنا وحلنا إن الله ونحر سالنا هاي لكن ومدى السجاه ردونين نك عطنين وها والله ظلمي وحنا لو ظلمي ماشى ده دمس كعيل سسي بيان كسور كيد كده أيو عيل كبيات كوي على بيو وردين هاي البيات كده شوي نك فرح بقى إيش تلي فرح وحرام على بقى ويمد ويربيها ده كشر أول نهار هري والله عدون وعيين إن اللي ده دم كده دمس كعلى يقع سسي بيان كده ويا كسور كيد كسه saad ay kala tan shan talsku qabta laatan linkii uu yimid maanta wixii eelka biyaha dadka ka jir oo ay dadku marasta oo awan leh oo curyaamin leh oo duul kura baraka leh oo baraka leh barakada oo arkaysa dagaal carar ku wadan ku furan xaafadooda wadanka ay ka soo haajiray dadkaas baa duul kuuran yahay maanta uu yimid eelka biyaha ka jir ku yiri dad ila 10,000 ku dhawaa biyo ka cabta aanu biyo ma jir karo saas ay wadeed xabad ku dhuftay asagana isha uu gaabinaya falka utay asagana xabada ku dhuftay anuu waro kale askari ku dhuftay askari mu dhufaan waa joog goobta waa joogay waana kaag dhawaa waana aad markaa ciidanku soo galay meesha taleefan ayaa ninka dilay daahir allah una xariiso waxa dhacay ciidan baan soo weeraray saddex abdullahi wata nin la yiraahdo fanax taliya haram cad baan soo weeraray dukaamadeena xataa xabada soo gaaray dad masaakiin oo waxaanay meel guraan aqoon dadka kirada degan xataa looma qabto laba bilood dawladdu laba bilood inoo qabtay laba biloodna lagu ma guuri karo alaab lagu ma rara karo hatta guri kuma heli karno taliyaha biliis shaal galab noo yimaa asagoo ciidan wata waxaan dawladda ka codsanayaa dadka dardamiska degan dad qaxi kara maaha dad masaakiina weeye arada dagaalka ka jira ayadoo dawladda Itoobiyaana soo weerartay oo dhulkii badin ugu haysato maanta shacabka in la barakaciya munaasabad maahan waxa ninkii la dilay waxa leeyahay ninkaasi waxa la yiraahdo daahir dhagoole waa nin la yaqaan ceel buu waardiye ka ahay asagoo meesha ugu yimay ku direen dadkii dilana waa la yaqaana waa taleefan in sharciga la horkeeno dadkana dadkaas sida u galaya oo sharciga iyo qorayga isku wataan dawladdu wax ka qabataan ugu baaqay dawladdu salaam aleekum dilka waxaa loo geystay in dable in daahir cumar dhagoole waxa u geystay nin sargaala oo laba xidigle iyo saddex xidigle wuxuu yahay ma garanaayo sargaala oo ciidanka haramcad oo degan ka soo horjeedka isbitaalka madiina nin sargaal oo ka socda ayaa dilay oo amarka bixiyey si maarata wuxuushnimo ah ayuu amarkaas u baxshay askar la socotay oo meel gadaale laba cabdibile watay meel gadaalu ku soo baakamay wuu soo lugeeyey jid luuq ah soo qaaday wuxuu ugu soo galay ceel dadkaas masaakiinta muddada 10 sano ay cabaayeen oo hay'ad u dhistay ayuu ganjeelka ugu soo galay si ka saayowna u dilay amar uu ku baxshay in la dilo waxaasi waxaan anaga dawladda Soomaaliya ka sugeyna maahan waxyaabo maaratay ii sheeg aan ka filayna maahan xaaladda waddada ayaa dib u soo laabatay waxaana gaadiidku ay si caadi ah imika u isticmaalayaan waddada oo muddo daqiiqado ah ay hagad gashay socodkeeda Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle.